hadda xaaladu ay ka sii dareyso kadibna gurmad aad u fara badan oo soo gaaray ciidamadiisi ayuu ku dhawaaqay in dagaal toos ah ay la geli doonaan 2 maalin ama 3 maalin soo socoto. Markii beri lasoo dhaafay ka baxay meeshii la goojacade kadibna waxay ku biiriyeen buuraha gacan libaax waxayna sheegeen inay qabsan doonaan magaalada Hargeysa. waxaan dul istaagi doonaa haddii ay yaraado xaaladda ugu dambeeyay ee magaalada Sacano. waxaa soo gaaray dawooyin aad u tiro badan kaasi oo ka imaaday dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Talyaaniga. sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa iyadana Sheekh Aadan Wali ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dadka reer Sacano ay aad ay ula yaabeen. dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay saraakiil ilaa 10 gaarayo kuwaasi oo wada shaqeyn dhowr leh ururka Al-Shabaab. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa isagana uu doonayaa inuu mar kale uu dib u bilaabo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. haddaba xaggee ayay maraysaa arrimahaasi? barnaamijkeenan ayaan guud ahaan ku falanqayn doonaa haddii ay yiraahdo. barnaamijkeenna sida aad iga barateenba waxaa ila falanqeeyo saaxiibkii Gooni oo inta badanna ka faalado xaaladda dambeysa ee Geeska Afrika. Gooni, marka hore soo dhow haddii aan ku bilowno magaalada Sacano waxaa socda diyaar garow ciidan. sidoo kale maanta waxaa soo gaaray ilaa 20 tan oo mataqaana dawa. cukaasha mahadsan tahay. ma ahan markii ugu horreysay oo dawo la gaarsiiyey magaalada Sacano, muddo hadda 3 maalmood laga joogo ayaa waxaa la gaarsiiyey dawo aad u fara badan oo loo keenay dalka Talyaaniga. wararkuna waxay sheegay in dowladda Soomaaliya loo soo marsiiyey kadibna maanta Sacano la soo gaarsiiyey. marka dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya mar hore ay ka wada hadleen in dawooyin joogto ah la siiyo dadka reer SSC oo dhaawacyo fara badan ay kasoo gaareen dagaaladii ay kula jireen nimanka yiraahda Soomaaliland. marka ninka la yiraahdo Muuse Biix Cabdi wuu diiday inuu ciidamadiisa ka saaro la Sacano. dad fara badan oo masaakiina ayuu duqeyn ku dilay magaalada Sacano intuu dagaalku socday, welina waa la soo fadhiyaa. marka magaalada waxaa dhici karto in dagaal uu ka dhaco 2 maalin ama 3 maalin soo socoto maadaama labada dhinacba ay markaasi si toosa uu talagaleen inay dagaal u diyaar garoobaan. waxaa la soo bandhigay kaarayaal iyo hub culus iyo madaafiic aad u weyn taasoo la sheegayo in maxaa la yidhaahdaa ay hadda xaaladdu ay kasii dareyso kadibna gurmad aad u fara badan oo soo gaaray ciidamadiisi ayagoo ku dhawaaqay in dagaal toosa ay la geli doonaan 2 maalin ama 3 maalin soo socoto. waxaana sheegeen in SSC qaatuma la dhisay maadaama SSC qaatuma la dhisan waqtigan wixii ka dambeeya aysan suuragal ahayn in ciidamada Soomaaliya sii dul fadhiyaan magaalada La Sacanood. marka cugaasha waxaa umalaysaa in labada dhinacba dagaal u diyaar garoobeen laguna kala bixi doono maalmaha soo socda magaalada La Sacanood. arrintaasi waxa ay daba socotaa markii habeenimadii xalay uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin in Puntland ay isku diyaarisay inay dagaal ay ku soo qaadi doonto goojacde. waa sida isaga hadalka uu dhigay maalmaha soo socdo. sida weli waxa uu sheegay in caawa ama barimidood inay diyaarisay ciidamo aad u tiro badan kuwaasi oo ku hubaysan gaadiid dagaal noocee ugu dambeeyey oo uu sheegay in cabsi weyn inay ka qabaan. Sheekh Aadan Wali, marka la saaxiibkay Gooni, maanta maxaa u yidhi? Sheekh Aadan Wali wuxuu ku riyooday asagoo goojacde ku dhex lugeynaya kadibna deegaan uu daga ka raadinayo, taas ayuu maanta sheegay. weli waxa uu sheegay in mataqaana xilligan hadda ay ka awood badan yihiin Soomaaliland iyagu. ha way ka awood badan yihiin sababtoo ciidamada ay gurmad ka haystaan Soomaaliland hadda ma haysato. Soomaaliland ma jirto ciidamo kaga soo gurmanaya dhulka ay ku sugan yihiin maadaama dagaal gudahooda uu jiro. iyadoo wararkuna sheegeen in Muuse Biix noloshiisa halis ay ku jirto maadaama ciidamada maxalilada garaxaadiis iyo beelaha kale ku baxsan ay markaas isku aruurinayaan buurta gacan libaax iyo laaya Sheekh. kadibna Muuse oo codsaday ciidamo dheeraada oo waardiyeeyo amnigiisa maalmaha soo socdana laga yaabo in ciidamo kale oo cusub oo loo diray magaalada Hargeysa si amniga Muuse Biix u sugaan. marka ma suurogelayso in maxalilada arrintaasi ay sii socoto maadaama dagaalku kasii darayo gurmad ma heli karo. laakiin dhaganka ayaa La Sacanood waxaa la sheegayaa in ciidamo aad u fara badan ay heleen kadibna ay markaas isku dayi doonaan inay qabsadaan gabi ahaanba Muusele. marka gurmad hadduu si keeni karin waxay noqonaysaa in laga adkaan doono maalmaha soo socda. ninka la yiraahdo Cukasho Gooni, dadka inta badan waxay isweydiinayaan, waxaa soo bandhignaa markasta muuqaallo ku saabsan ciidamka sii baxayo goojacade. dadku waxay isweydiinayaan ciidamadaasi kama baxaan idinka ayaa buunbuunanayo? dad badanaa soo qoray commentiga oo dhahayo been ay sheegaysiin maxala qaab daaradiisima ayaad halkaas ka wadiyeen. maanta waxyaaba aad u fara badan la soo qorayay. marka waxyaabahaaso dhan wax micnaa ma lahan, marba anagu hadda xaqiiqada sheegayno dhowr marna waa sheegnay in dagaalo dhici doono, dagaaladuna way dhaceen. marka muhiim ma aha in qofku uun eedeeyo iyo inuun maxal dhaana taageer labadaba mid waa u diyaarsanahay. waxaan arki doonaa wixii kasoo kordha dagaaladaasi maadaama marba mar ka dambeyso ay sii xoogaysanayaan ciidamada halkaas ka baxeen anagu waa la soconaa. meesha dad ayaa noo jooga, wariyaal ayaa nahay, saxaafadda ku dhex jirnaa.
وحبذا أنا كلا صعنا أمريكا ضد الشعب وشجعنا إن قفل الفكر كيسة حق يقول لي هاي إنه سودي بتحضر وبين هنوش هدر وإن سيد أصغر ويانا أقولين لكن أنا جو حنوجنا حقيقة مش كجفته إذا ما أدو فربذا دور كبير لصدا في كبحي ماشي للجوجة عادة كده من حكوبير ين بورها كعن لباح حنا شجعنا إن قصون دورا مقال لها ركيسة هذا ما سنتها إذا وريال سيد أصغر تامه دولة الصومالية يو حي وده رجال كأورك الشباب يجوا ما تراه شعي إلى يو ثمان رجال أو يكون شجعين إني وده شقين قصة إلى لهاين أورك الشباب قصة وكاتسن إذا كحوج الصومالية مركري صاحب يقول إن مقال هذا مكتشوف حلو غطى إلى ثمان ولا شقين أي إن أورك الشباب كده من كتر سر دولة فرنسا الصومالية هذا على دنك بوليسكا يهدي عن على دنك محل راد واحد دمي واحد إذا أما هي أدى نساء marka toban gaas qofood ee waxa gacanta ku dhigay ee hay'adda nisa waxana saxaafada la hadlay oo u sheegay wasiirka faafinta ee waxana sheegay in haddii wax ka dambeeyay ay soo urgeli doonin in maxalliga dawladda la shaqeeyo oo shaar laba kaarliyad la isticmaalo in ay sii socdo marka waxa baxsatay leh labadaas nin waa labadan nin aad muhiim u ah kadibna waxa la sheegay in labadan nin ay ahaayeen nin ka tirsan nisa iyo nin ka tirsan booliska oo weli booliska wuxuu ahaa kuxigeenka degmada hodan ayo booliska ahaa ninkan kalena waa hay'adda nisa ayuu ku jiray gaar ahaan duufan ninka marka labadan nin baxsatay mid waxa lagu magacaabaa in Cabdisattar Cabdiqaadir Ciise mid kalena waxa lagu magacaabaa Ayala Maxamed Cali marka waxa la sheegay Ayala Maxamed Cali inuu hadda ku sugan yahay waa ninka booliska ah inuu gaaray magaalada Jilib soo markaasi dariska ciidamada labisan ayaa la soo bandhigay sawirkiisa wararka waxay sheegayaan inuu si toos ah shaqo ku shaqeynayo marka kuwa kale waa lagu daba jiraa ninkan asagana Cabdisattar Liiraado waxa la leeyahay waa nin markii soo shaqo ka soo goostay 2019kii muddo far badan aan lagu xareeyay meel shaqo ku lagu dhaqanceliyo ayada ugu dambeyntii 2022kii oo ka soo saaray halkaas kulanajis kadibna ku daray ciidamada duufan oo markaas tababar loo furay muddo far badan ayuu ciidamada la shaqeysanay waxaan la sheegayaa in la waayay dhowr maalikoor kidibna waxa la sheegay in maamulka la soo dhaafay uu ku habeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya dagaal lagu soo qaado gaar ahaan ceelasha biyaha dawladda Arbaco meesha la yiraahdo dagaal ka dhacay oo asagu u hagay marka ciidamada dawladda iyo nooc walba ahaadaan buu xalay waa lagu dhex jiraa hay'adda nisa iyo haday aalad booliska ee haday aalad xilwanaada nooc walba dawladda ku jiro shaab ayaa ka buuxalay dabagal ayaan lagu haya toban gaas qofna baaritaan ku socoto waxaan ku xireen xarunta nisa aadu ma santay gooro xageeyo maraya howlgalkii ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee uu qorsheeyay in uu tagayo Soomaareeb samaha halkaas uu ka bilaabayo wafdi aan aadu farabadan ayaa gaaray xilbanaan iyo wasiirro isugu jira kuwaas oo madaxweynaha ku soo dhaweyn doona magaalada Soomaareeb aadu warku sheegay in maanta uu tagayo madaxweynaha laakiin oo dib u dhac ku yimid laga yaabo inuu caawo tago ama bari u tago laakiin xilbanaanada iyo mahadsanaad oo nisa ay ugu sareeyo iyo gabi ahaanba dadkii uu fuud lagu talagalay halkaas ay ku sugan yihiin maanta hadduu si tagina bari ayuu tagi doonaa waxaana la sheegay madaxweynaha halkaas ka dhawaaq doona wajiga qaybtiisa labaad ee dagaalka urkaal shabaab meelo fara badan oo waxa la sheegayaa in dagaalku uu ka dhici doono ugu dambeyna magaalada Caalbuur la xoreyn doono waxaa kaloo jirto in Cali Jeeto asaguna dagaalka u diyaar garoobay isagoo ciidamada aad u fara badan gobolkiina ku diyaariyay maadaama laga yaabo urkaal shabaab markii Caalbuur iyo deegaanada kale laga soo saaro inay soo aadi doonaan gobolkiina ama dhanka wabiga hadda waxaan leeyahay waxa kale oo jirto in Cali Jeeto Cusmaan oo asaguna markaas wada hadal dowladda la galay lagana yaabo in magaalada Muqdisho ka soo dego maalmaha soo socda kadib markuu madaxweynaha ka soo laabto Dhuusamareeb ayadoo xal waara laga gaaray isqabqabsiga faraha badnaa ee jiray kadibna laga yaabo in meel kale loo magacaabo ama jeeg kale la siiyo Cali Jeeto Cusmaan wararka ugu dambeeyay Muqdishona waa naginta oo maasantahay saaxiib gooni daawadayaal sida la socotaanba afarta isdeedka saa ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday gawadhii dhawaan u ordaysay Soomaaliya ee kaalinta ugu dambeysa ka gashay wargeysyada kala duwan ee ka soo baxa caalamka oo ugu horreeya The Guardian iyo weliba Washington Post iyo wargeysyo kale oo fara badan ee waxa ay daawacayeen in Soomaaliya ay ka mid noqotay waddankii ugu dambeeyay ee kaalintaasi qabsada caalamka tan iyo markii la bilaabay orodka jaamacadaha ee ka dhacayo ama ka dhaca dunida inta badan sidoo kale wadamada carabta ayaa aad u qaada dhigayay iyadoo weliba telefishinka weyn ee Aljazeera uu soo bandhigay cadeymo tusinayo waraaqdii ee wasaaradda ciyaaraha ee mataqanay ay gabadha rasad u siisay inay ku tagto ama kaga qayb gashaa ciyaaraha iyo sidoo kale habaryarteedu isna uu soo bandhigay magaceeda iyo xilligii mataqanay ay gabadhaasi u hambalyeynaysay iyo waxyaal kale oo fara badan cadeymahaasi ay dhammaan ay bannaanka ay keeneen taasi oo ay sheegeen in Soomaaliya uu musuqmaasuq xoogan in uu aad u xareeyay daawadayaal intaasaan ku sugayaa barnaamijkan kooxda muqaashir garee asaabtiinana la wadaagay.